kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballamaha xisbiga kulmiye ee dalka Britain ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cardiff. Kulankaasi ayaa waxaa soo agaasimay xisbiga kulmiye laantiisa Cardiff, iyadoo nuxurka iyo ujeeddada kulankuna uu ahaa in halkaasi lagu soo dhoweeyo xubno ka tirsanaa xisbiga ucd oo ku soo biiray haatan xisbiga kulmiye, ahaana garabkii Jamaal Cali Xuseen. Si kastaba ha noqotee, xafladda ayaa markii ay soo gabagaboobaysay ama dhexdeedii waxa ay dadku aad uga hadleen arrimaha abaaraha ee baahsan ee haatan ka jira Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyagoo ku duceeyey in Ilaahay raxmadiisa uu shubo dadka halkaasi ku tabaalaysan. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan: maanta shirkan wuxuu daaranyahay labo qaybood, waashkumiyihii laanta ee kulmiye Cardiff iyo soo dhoweynta garab ka mid ah garabyada xisbiyada kale oo nagu soo biiray. Waa garabka xisbiga waynu fursadan qaato oo soo dhoweeyo xubnaha firfircoon ee aadka loo ammaanay, ee la ysku raacay, ee ahaa maskaxdii, xooggii, muruqii, maaliyaddii hoggaaminaysay xisbiga ucd ee maanta u soo digarogatay xisbiga kulmiye. Waxaan leeyahay soo dhowaada xisbigu waa xisbigiinnii. Kaalintii nibaad ciyaari doontaan, dhiigga cusubi wuxuu ciyaaraa weliba kaalintii ay ciyaarayeen midka weyn. Haddaynu reer kulmiye nahay, number one dhaqaale loo baahan yahay, dhaqaale. Xisbigu lacag maree, hadduu yahay xisb xaakamkii, dee lacag gooni lama siiyo. Waxa weeye taa idinku teenna u baahan yahay waxa weeye markaa kaarkii ha la qaato, waar wixii lagu noqonayo xisbinimada ha la qaato, waar wixii kulmiye lagu noqonayo ha la qaato, kaarka ayaaba ku filan haddii la qaato. Xisbiga kulmiye ma aha xisbi la kala leeyahay, xisbiga kulmiye ma aha xisbi la kala sheegto. Caawa oo aad xisbiga kulmiye ku soo biiraysaan waxaa ka mid yihiin dadka talada la weydiinayo, dadka arrinka la weydiinayo. Waxaad u tartami kartaan jagada oo hooseysa ilaa ta u sarraysa. Waa xusbi talawadaa ku wada nool, waa xusbi bahweyna, waa xusbi daraf ilaa darafa, waa xusbi aan la kala sheegan. Caawa, xafladna quruxda badan leh aanu ka soo qayb galnay anugu ka nimi magaalada London, nimankan oo asxaabtanahay ama inta badan aanu soo wada shaqaynaynay, aan ku ogahay kartida iyo dadaalka iyo halka ay gaadhsiiyeen xisbigii ucd oon maantana ka filayo tii iyo tu ka badanba inay gelin doonaan xisbiga kulmiye. Waxa caawa xafladan qayb weyn ka ahaa, qayb weyn ka ahaa soo dhoweynta xubnaha firfircoon ee laysla gartay, ee ammaanta faraha badan ay mutaysteen ay la yimaadeen ku soo kordhiyay xisbiga, ka soo digarogtay xisbiga ucd. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Runtii waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo aad u furan. Xisbigu waa xisbigiinnii laga bilaabo maanta. Talada miiska inoo wada taalla waxaynu nin u soo horreeyey iyo nin u dambeeyeyba waxaynu wada leenahay weeye. Saasaan idinku soo dhoweynayaa, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan halka ka salaamayaa dadweynahan sharafta mudan ee caawa xafladan soo dhoweynta. Xafladda soo dhoweynta caawa halkan isugu yimi lagu soo dhoweynayo haddii aanu nahay laantii xisbiga ucd ay ku lahayd magaalada Cardiff, oo halkan caawa diyaar ugu ah in ay u soo digarugtaan xisbiga kulmiye oo ay ka mid noqdaan dad individualisa oo meesha socda oo xisbiga ku soo biiraya ma nihin. Laakiinse waxaanu nahay London oo kulmiye ku soo biiraysa oo xisbigii ucd ee Cardiff ay ku lahayd ayaanu nahay. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan idinku wada mahad celinayaa dhammaanba laanta xisbiga kulmiye uu ku leeyahay magaalada Cardiff ee xafladdan quruxda badan leh noo soo dhoweysay. Sida ay sheegeen asxaabtaydii iga horreysayba, waxaanu ahayn xisbigiinnii ucd ayaanu ahayn garabkii Jamaal Cali Xuseen, oon anagu u naqaanay inaanu nahayn askartiinnii ucd. Haddaba waxaanu maanta garannay oon isku raacanay inaanu dhammaantayba u soo digarogano
xisbiga talada dalka haya oo ah xisbi Soomaaliland oo dhan u dhaxeeya Soomaaliland dhan isu keenay oo aan ahayn xisbi qabiil uu yahay xisbi qaran maanta wax inaga maqani ma jirto muusana waa xinugu waa ninkii ku soo dagaalamay ee halganka dheer u soo galay ee wadanka u soo dhintay maanta calanka iyo ciidda u hiilinaysa siday madaxweynaha ugu hiilisay ayay isagana calanka iyo ciidda u hiilinaysaa isagu baasaboor Soomaaliland buu wataa ma wata baasaboor Yurub ama Maraykan Caynaawe Cismaan Ducaale iyo Xarigle TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cardiff